gudoomiyaha ururka qareenada Soomaaliland ee heer qaran Maxamuud Maxamed Haashi iyo sidoo kale gudoomiyaha ururkaasi ee gobolka Awdal Muqtar Daahir Jibriir ayaa maanta warfidiyeenka si wada jir ah ula hadlay isla markaasina waxay ka hadleen khilaafka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ee ku wajahan xubnaha komishanka doorashooyinka Soomaaliland iyagoo arrimahaasi ka hadleen waxay yiraahdeen go'aankoodayaashu waa go'aan gudi dhaqana oo isxilqaantay gudiduna ma aha dastuuriga go'aankoodan laguma kala diri karo commission nidaam sharci loo soo maray oo head institution ah laakiin waxa haydin sulux dawladda lagu dhameeyo compromise oo odayaasha sulxooda ay sii wadaan oo dhinacyada ay ka dhaxayso ee commissionka baarlamaanka dadka la isku keeno sulux la sii wado marka u dambeysana lagu dhaqo go'aanka laakiin horey go'aan soo saareen odayaasha go'aankoodu waxa ka koobnaa saddex qodob oo ay komishanka hore la soo celiyo commission kan imiga jira la kala diro sharciga la waafajiyo sharci ahaan commission waxa lagu kala diri karaa uu sida uu tilmaamayo qodobka 20aad xeer number 20-21 qodobka 18aad oo tilmaamaya in gudi loo magacaabo eebaha ku xisan qodobka la helo la soo gudbiyo baarlamaanka loo gudbiyo sidaana baarlamaanku ay cod hal dheeriyo uga codeeyaan eedihii sidaa ahaa ay xeer ku tahay ma jiraan haddaan is casiliyo si voluntary madaxweynuhu ma kala diri karo baarlamaanku ma kala diri karo xisbiga ma kala diri karo that's why ay xaaladu imi gaba adag tahay marka horena xaaladda sharciga waa laga baxay oo waxa lagu jiray waxa garoonka dawladdiisa lagu ciyaaray go'aankii sharciyan meel la mariyo lama hayo dastuurka dalkuna ma ogola odayaashuna maxkamad maaha baabin karta go'aan dastuuriyaho baarlamaanka soo baxay laakiin sulx in marka dhinacyada la dhammaystiro oo ilaa commissionka ilaa baarlamaanka wax walba la dhammaystiro in lagu dhawaaqay xid go'aanka laakiin way degdegay odayaasho ka hor bay soo saareen go'aankii iyadoo xaaladdii qabiya tahay maanta haddaba xalku waxa weeye haddii la rabo in go'aankii baarlamaanka ku ansixin komishanka waxa laga bedelo ama komishanka la kala diro waa in cidda cabanaysa ay maxkamadda dastuuriga u cabato oo maxkamaddu go'aankii ay dib u eegto arrinta labaad in komishankan hadda jira xisbiyadu soo magacaabaan xubinta xubinta ka dhinayd komishankana ay shaqeeyaan labada arrimood unbaa xalku ku jiraa haddii kalena deen la isugu tago komishanka oo la yidhaha laga codsado in isxisaan baarlamaan iyo cudur la isugu tago taasina waa dhici weyday maxkamaddu ma kala diri kartaa hadda haddii kale dembi hal helaa lagu soo eedeeyo komishanka dembi madaxweynuhu guddida odayada isxilqaantay ee dhexdhexaadiyeyaashu inay dhinacyada muran ka dhexeeyo ay isku jiidjiidaan oo dhinacba wixii ay ka tagsiin karaan ay ka kaxeeyaan si go'aan midaysan iskula gaadhaan balse waxaa muuqata in go'aan iyagu ay gaadheen go'aankana haddii kulley sharciyan iyagu may lahayn wax go'aanka isla gaadhi lahaa dhinacyada khilaaf ka dhexeeya waxaa kaloo muuqatay inay aada moodaa inay yar hilmaameen inay dhinacyaday dhexdhexaadinayeen aynan la wada kulmin dhinacyadaasoo noqon karay labada komishan ay isku bedeleen kuwii horena in lasoo celiyay soo jeediyeen kuwa cusubna in la eriyo iyo labada xisbi iyo madaxweynihii midna laakiinse go'aankoogii ay dhiibeen waxaa ku jiray in sharciga lala dabaqo go'aanka ay soo jeediyeen runtii horta waxaa halkaa muuqata oo keliya in mataqaana ay yar hilmaameen un hanaanka la tashilaanta dhinaca sharciga codadeeduna maaha kuwa laga maarmaye waa inay sii wadaan mediationkooda iyagoo ka duulaya sharciga xukuumaddu go'aanka ay soo jeedisay keliya iyadoo sharciga unbay ku dul istaagtay wixii xeer number 20 uu qabay iyo dastuurku dhinacna umay dhaafin cidna maynan dhisbanin iyagana tal ahaan waxaan usoo jeedinnaa maadaama xukuumaddii ay yihiin inay wax fudaydiyaan sharcigana ku qanciyaan iyagoo odayada dhexdhexaadiyeyaashana ku tixgelinaya isxilqaamkay isxilqaameen oo ay amraan inay sii wadaan sharcigana ka duulaan maadaama marka hore ay sharciga aad moodda inay ka tageen waa shuxufi cishqi telefishinka somali news magaalada buuro xarunta gobolka.